xoogaa qoladii naga horeyso nabadii nool ayaa miidiyaha aad nooga isticmaal badan aqoon jiray, annagoo aada uma naqaan. Intaan hadday gaari lahayn magaalada dhan horta lama shaqaysan lahayn, ayaga un baa mudaharaadi lahay. Laakiin annaga xooga shaqooyinka waa qaban naqaanaa, laakiin kuma faani naqaan. Marka bal xoogaha la barto qaybtaasna. Sababti tahay wax ka yar hal laba isbuuc ayaan East Africa galnay. Hadda galnay cunuqabateyntii la qaaday isla bishan Decemberna, insha allahu tacaala waxaa la qaadayaa deyntii aan nagala cafinaya dalkeena Soomaaliya. Xoogaa degmada hodan dhaqdhaqaaq galabta ka buuqda maale, dhaqdhaqaaq kaloo tiro badan maale. Mar gudoomiyey horta hore degmooyinka la wada gaarsiiyey, inkastoo asal ay ka tahay in wax la qabto oo shaqo la qabto. Sideedana ninka odaga Xasan Sheekh Maxamuud liira asaga waa man of deliveries, inuu wax deliver gareeyo. Oo markii teeramkii hore uu joogana oo statuskan dalka dhammaystiray, ilaa dalkan waa federaala lagu heshiiyey, federaala lagu heshiiyey implementation lama dhicin. Hal state oo Puntland la yiraahdo un baa jiray. Marka inuu stateyadii dhiso oo shaqadaas qabto oo dalkii doorashadan loo geeyo stateyadii oo dadku ay codeeyaan oo maaragtay halkii oday oo saxiixaya laga tago oo maaragtay intaasoo shaqaa la qabtay teeramkii hore uu sameeyey, haddana muddadaas laba sana uu joogay inuu hogaan u yahay magaalada Muqdisho wada nabada oon ognahay oo boqolkiiba sideetan gudoomiye statistikada boqolkiiba sagaashan ay filansigii iyo shidooyinkii iyo shalalkii ay hoos u dhaceen oo laga hortagay, khawaarijta hadday ahaa lahaayeen iyo shilalka kaleba. Waa arin lagu faano in uu odagii dagaal ku jiro. Oon rajaynayno horaanta sanadkan in shabaab dhinac ay u jeestaan oo laga takhaluso inaan adduunkii ku biirayno suqaqii caalamiga ahaa iyo cunaqabateennadii waaweynaayo nadabraayana ay meesha ka baxayaan waa wax weyn. Marka deliveries lagu faano waa ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan ka dhamaaneyn muddo bil ah. Uga shuba ii dahab code number ka xidig 1-1 afar gees.